galab wanaagsan saaxiibyaal, jimco wanaagsan u diyaar garoobo wararkeena jimco. Waa 12 June sanadka 2022. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka xiisad culus oo u dhexeysa labada maamul ee Somaliland iyo Puntland, iyo Somaliland oo si kulul ugu jawaabtay amarkii Puntland ee digniinka madambeysa oo Puntland loo diray. Muxuu salka ku hayay xiisadda u dhexeysa labada maamul ee Puntland iyo Somaliland? Maxayse isku haystaan xogihii ugu dambeeyay? Halkay gaarsiisantahay xiisadan iyo warar qaas oo idin kaga hayo? Arrintaas ayaan idin soo gudbin doonaa. Milishiyaad hubaysan waxay weerareen saldhig booliis oo ku yaala degmada Buulaburte. Khasaare ayaa kasoo dhashay iyo wararkii ugu dambeeyay weerarkaasi maxaa keenay isbeddelka siyaasadeed Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya? Sideese ra-iisul wasaare Roble Markel ula macaamilayaa Imaaraadka Carabta? Markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa laga waayay kaiska coronavirus 24 saac ee ugu dambeeyay, Puntland waxay meel maraysay xeer dood badan ka dhexdhaliyay shacabka reer Puntland oo ku qotoma in gabdhaha aan la guri karin oo markay dhashaan ilaa intay ka duquwaan. Qodobadaas iyo kuwo kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe ino dhagan baralkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahinno soo dhawaada. Waxaa soo ku bilaabi doonaa maanta xiisadda culus ee u dhaxaysa Soomaaliland iyo Puntland oo gaartay heerkii ugu sarreeya, iyadoo Puntland Soomaaliland kala kulmayso digniinka madambeysa. Labada maamul ayaa la soo sheegayaa inay hawada isku marinayaan warbaahinta hadallo xanafa u dhalin kara in mar kale ay ku dagaalamaan deegaanada muranku ka jiro ee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceemba. Maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaanida Soomaaliya in ay Soomaaliya ka go'an intiida kale, Soomaaliland ayaa si kulul ugu jawaabay hadal ka soo yeeray maamulka Puntland oo ku saabsan waxbarashada iyo in imtixaanaad isan ka qaadi karin deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi Sanaag. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland warka ay soo saartay waxa ay kaga soo horjeestay warkii ka soo baxay Puntland oo ku saabsan in imtixaanaadka aysan ka qaadi karin gobolkaasi Sanaag. Soomaaliland ayaa sheeganaysa gobolkaasi Sanaag in iyadoo ay maamusho, halka Puntland ay sheegtay in guud ahaanba gobolkaasi iyadoo ay maamusho Soomaaliland aysan ka qaadi karin wax imtixaanada. Puntland ayaa todobaadkii hore soo bandhigtay intay soconayaan doorashooyinka Soomaaliland kaararka codbixiyaasha oo la geeyay gobolkaasi Sanaag oo dadku ay diideen. Puntland ay warbaahintu u soo bandhigtay Soomaaliland ayaa ku tilmaamtay mid xaq jirnima iyo dandaansi hadallada ka soo yeeray Puntland ee ah inay xukunto gobolkaasi Sanaag, waxaana Soomaaliland ay ku goodisay in dabaabadkeeda dagaalka iyo ciidamadeedu ay u soo diri doonto gobolkaasi Sanaag si ay u xaqiijiyaan guud ahaanba gobolka. Xaaladda ayaana u muuqanaysa mid mar walba cagaha faraha ay ka sii baxayso marka loo eego. Wasaaradda Waxbarashada ee maamulkaasi Soomaaliland waxay u xil saarantahay in bulshada aqoonta iyo kartida iyo kobcinta iyo horumarinta ay la wadaagto sanadkii 2020-aad, ayayna qabanaysaa imtixaanaadka shahaadiga si habsami leh. Ayaan ugu qaadi doonaa dhammaanba degmooyinka ka koobaya gobolka Sanaag, ayuu yiri wasiirka wasaaraddaasi oo u muuqanaya mid digniin u diriyay Puntland. Waxaa baraha bulshada ku aragnay warqad sumadeedu ay tahay waa SHL 12 2020, kana soo baxday maamulka Puntland oo lagu jaangoonayay in wax imtixaanada laga qaadi karin. Taasina waa qalad, waana dulmi, waxayna horseedi doonaan in dagaalo ay ka dhacaan gobolka, ayuu yiri. Sarkaalkan Soomaaliland u hadlay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland waxay u aragtaa qoraalka hadalka xaq jirnimada mid sharci darro ku dhisan, haba yaraatay wax sharci uusan haysan. Arrintan ay keeni karto in labada shacab ay dagaalamaan. Waxaan maamulka gobolka badhan la socodsiineynaa inay iska initiraan warqadaha iyo digniinaha ayna qaataan imtixaanaadka maamulka, ayuu yiri wasiirka. Ugu dambeyn, wasiirka waxaa ugu digay cid kasta oo isku dayda fikirada qaldan ama habsami socodka imtixaanaadka ka soo horjeesata. Soomaaliland ayaa ku andacootay in haddii la isku dayo in Puntland ay joojiso imtixaanaadka, gobolka Sool ayaa adeegsan doonta awood ciidan iyadoo dib u soo kici doonto dabaabaadkeeda dagaalka. Hase yeeshee, Puntland ayaa todobaadyo ka hor sheegtay in wax imtixaan aan laga qaadi karin guud ahaanba gobolka Sool, degmooyinka uu ka kooban yahay, ayna diideen maamulka iyo weliba dadka.
وحين بلان كهان جبتي ان طلابة ملتري اي قادي دوران هادي ايسكو دايدو سمال لان ان اوود ايكو مقوني صدادك رايد كا حي صد اللابدا معمول ايانا امو قاني ساح ميد عيركا ايسكو سي شريري ساح وحي وراي سوكر رصاحي بيال وراكينا الدنبايا قايب كا اسلا بونتلان انتانا نكبحيني بونتلان وحي ميل مريس حير دود بدن دليا اوكو صافسن ان قبلها اقل قودة كرين daqanka Soomaalida inta badan waxa ay yahay marka ay gabdhaha dhashaan waa la gudaa laakiin xeerkan uu meel mariyay golaha wasiirada Puntland shareeyto ayaa lagu sheegay in wax gudniin aan lagu sameyn karin gabdhaha oo sida ay hooyadood u dhashay ay ku guursanayeen kuna ilmo dhalayaan shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa lagu meel mariyay xeer oo dhawaan xeerkan ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda lagu sheegay in wax gudniin aan lagu sameyn karin gabdhaha laakiin dood badan ayaa ka dhalatay waalidiin badan ayaana diiday xeerkan inay qaataan dowlad goboleedkaasi Puntland oo madaxweynuhu ka yahay Saciid Cabdullaahi Dane ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada dood iyo falanqey dheer kadib waxaa cod aqlabiyad lagu ansixiyay xeerka gudniinka gabdhaha oo ah in gabdhaha aan la gudi karin marka ay dhashaan shirkan waxaa kala looga hadlay arrimaha la xiriira ansixinta xeerka daroogada xaalada COVID-19 iyo dhismaha bangiga Gaalkacyo ayaa ugu waaweynaa qodobada iyadoo golaha wasiirada shirkan todobaadlaha ah ay ku ansixin xeerka daroogada oo guluhu u soo gudbiyay wasaaradda cadaaladda awl sheekh maxamuud wasiirka cadaaladda Puntland oo shirkaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay cid kasta aysan gudi karin gabdhaha cidii ku cadaatay in gabadh ay gudaana ay marsiin doonaan cawaaqib aad u adag laga hor imaan karin xeerka golaha wasiiradu ay meel mariyeen ku saabsan gudniinka gabdhaha gabdhaha lama gudi karo cid taaban kartana malahan xeerkan ayaana qabanaya ayuu yiri wasiirka cadaaladda gabdhaha Puntland waxaa loo deynayaa sida ay ku dhasheen cidii gudaha ama cidii kasoo horjeesta waxaan marsiin doonaa cawaaqib adag ayuu ku hanjabay wasiirka xeerka gudniinka gabdhaha oo meel mariyay golaha waxaa ka taagan dood adag inkastoo goluhu ay si aqlabiyad leh ay u codka u meel mariyeen haddana waxaa soo baxaya in ay odayaasha iyo waliba dadka deegaanka reer Puntland ay waalidiintu ku jireen dhammaantood bay diideen meel marinta xeerkan maxaa keenay isbeddelka imaaraadka carabta ee Soomaaliya habka ula macaamilaya imaaraadka carabta oo durba isbeddel weyn uu ku sameeyay xilli kala guur la galay xiriirka Soomaaliya imaaraadka carabta oo muddo dheer heerkiisa aad u hooseeyay ama heer hoose maraye ayaa hadda isbeddel degdeg ah ku yimid ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa 8 June 2020 ee 2020 qaabilay danjiraha imaaraadka carabta ee u fadhiya Soomaaliya maxamed axmed thani oo tan iyo 2019 December soo caga dhigtay caasimadda su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah maxaa keenay isbeddelka siyaasadda imaaraadka carabta maxaase la isku aamini yahay madax bannaanida iyo midnimada qaranka oo mar walba la lahaa imaaraadku ay ku xad gudbeen walow wargeysyada qaarkood ay qorayaan in madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu garnaqsaday maxamed bin sayid al thani haddana isbeddelka siyaasadeed ee dalka ayaa loo maleynayaa inay sababtay dhowr arrimood waa tan koowaad hoggaanka Mareykanka John Biden ayaa yimid siyaasad kala duwan ayuuna ku wadaa Mareykanka marka laga tago siyaasadii waalida ahayd Trump caqabada COVID-19 ee uu la dhacay dhaqaalaha iyo waliba sidoo kale shidaalka hoos u dhacay guuldarada dhaqaalaha iyo waliba cadaadiska ay la kulmeen Mareykanka ayaa la sheegayaa in sabab ay u noqotay la macaamilka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta dhinaca kale Riyaad iyo Dubai ayaa u muuqda kuwa ka maarmila in ay markana isgarabsadaan oo ay siyaasadeystaan labadan dhinac ayaa markii hore ahaa laba isla jiray oo qadar ka soo horjeeda laakiin hadda waxaa la sheegay in dantu ay qasabtay in xulufaysi weyn ay sameeyaan haddaba Soomaaliya maxaa ka qosaya arrimahaasi Soomaaliya waxaa ka qosaya Soomaaliya markii waxay isku dhibtay waddanka qadar oo hadda sa u muuqanaya mid dhaqaalihi hoos kaga sii dhacay taasoo ku qasabtay in dawladdu ay isticmaasho siyaasad furfuran oo ku saabsan la macaamilka xukuumadda Dubai iyo sidoo kale Imaaraadka waa xukuumadda Dubai iyo xukuumadda Riyaad ee Saudiga
وحنا لسو شيغيا ان فرماجو 3 سنه وقول درا كدب هدا ودونيا ان لا معامل وين ولا سميو امارات كعربتو ايغا سمع امارات كو سيغار اومال جليناي لبدا معمول بنتلاند جوبلاند وحا كلو لو اركا دبي ان خيرير وراغسن لا ليدهي لبدا معمول بنتلاند جوبلاند اي سومالان لكن فرماجو دم عيسو يحي ان مركان ديبو ديسو خيرير كدبي ولا ليهي suurtagal ma tahay in Dubai iyo Muqdisho marka la xiriirkoodu hagaago dad badan oo siyaasada u dirso ayaa qaba in ay aad u adag tahay in Imaaraadku ay aminaan farmaajo laakiin ay xiriirku soo noqon karo haduu yimaado qof kale oo ay wataan Imaaraadka Imaaraadka Carabta ayaa door weyn iyo galangal ku leh arrimaha siyaasada Soomaaliya waxaana la sheegaa in maal gelinayaan musharaxiin dhowr ah oo tartanka doorashada ku jira hadii musharax ay wataan Imaaraadka Carabta ku soo baxo doorashada ayaa laga yaabaa in wax walba ay isbedelaan sida ay qabaan dad badan oo siyaasada u dirsa Maleeshiyaad hubaysan waxay weerareen saldhigga booliska ee degmada Buura waa Buula Burte wararka naga soo gaaraya Buula Burte gobolka Hiiraan ayaa sheegaya maleeshiyaad hubaysan ay weerar culus ku qaadeen saldhigga magaalada saldhigga waxaa dagaal uu ku dhaxmaray maleeshiyaadka weerarka ku soo qaaday ciidamada booliska ku sugnaa saldhigga waxaana ka shaqo saaray isku jira dhimashay dhaawac inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn maadaama waqti weerarku dhacay ay ahayd xilli habeena maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in kuwa macawisley ah oo la sheegay in isku day in xabsiga ay kala baxaan qof ka mid ah maleeshiyaadkooda oo la soo xiray ciidamada booliska saldhigga ku sugnaa ayaa la sheegayaa in ay iska caabiyeen maleeshiyaadka soo weeraray waxana fashilmay qorshihii lagu soo furan lahaa askariga saldhigga booliska ku xirnaa magaalada Buula Burte gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa qilaaf u dhaxaya macawisleyda iyo booliska waxana laga cabsii qabaa in magaaladu ay marti geliso dagaalo dhaxmara dhinacyada kala duwan wararka qaar oo soo baxaya sheegay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay la socdeen ciidamo ka marqaata gudoomiyaha degmada Buula Burte inkastoo warkaasi dhaba loo xaqiijin laakiin gudoomiyaha iyo taliyaha booliska ayaa la soo sheegaya in qilaaf culus uu dhaxayo maamulka gobolka Hiiraan ayaana wari ka hadlay wararka culus ee xalay lagu soo qaaday saldhigga booliska ee Buula Burte ciidamada macawisleyda ayaa aad ugu xoogin qayb ka mid ah deegaanada Hirshabelle dhowr jeer oo hore ayaana dagaal la galeen Al-Shabaabka ku sugan gobolkaasi kii ugu dambeyn waxa uu ahaa dagaal ciidamada booliska Haramcad ay kula galeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ugu dambeyn Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay laga waayay fayraska corona 24 saac ay ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in 24 saac ugu dambeeyay gobolada dalka dhanba laga waayay hal kiis oo fayraska corona wasaaradda ayaa sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay sii yaraanayeen kiisaska covid-19 taasoo keentay in hal kiis xitaa laga waayay Soomaaliya 24 saac ugu dambeeyay kiisaska COVID-19 ee Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay ahaa kuwa sii yaraanaya oo muddooyinkii ugu dambeeyay gobolada dalka oo kiisasku ku badnaa arrintan ayaa ku soo aasay xilli dalka oo dhan laga bilaabay qaadashada talaalka fayraska Soomaaliya oo qaybta labaad ee talaalka hadda laga qaadanayo waagaa gurbixinadan ayaa ugu weynaa wararkii saaxiibyal wanaagsan.